jana allah ka waraabiyo sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqi gudoomiyaha ee ku saabsan colaadda ka jirta gobolka galgaduud gaar ahaan degmada balanballe aan aniga codkayga ku adkeeyo in si dhaqsa loo joojiyo xukuumadana doorka uga aadan arintaas ay qaadato sidii colaaddaas loo damin lahaa intaas kadib mudan gudoomiye marka koowaad waxaan u malaynaa xildhibaanadii meeshaan ka hadlay inaysan sheegin arrin ku saabsan diidma loo diidayo ciidamada qalabka sida in lacag loo kordhiyo keliya waxa la isweydiinaya waxay tahay su-aalo kasoo laabanaya brosijarka miisaaniyadda lasoo marsiiyey ku noqoshada iyo sidoo kale lacagaha meesha ku jira iyada ruuxeeda iyo tirada ciidamada iyo waxaasoo dhan su-aala laga qabo waxaan qabaa marka arrintooda inaan la siyaasadaynin xildhibaanadu xaqay u leeyihiin inay weydiiyaan su-aal wixii ay u arkaan inay towdiixaad ama macluumaad dheeriya ka helaan wasaaradda ee janisin loo siiyo ayaan tal ahaan soo jeedin lah wasiirada saaxiibada ayaana meeshaan xildhibaanadu waxay u joogaan waa la xisaabtan iyo toosin iyo wixii su-aalahay qabaan inay weydiiyaan wasaaradda waxaan codso lahaa iyaguna inaysan arrinta xasaradda ka badinin oo xoogaa la yara dejiyo oo jawigii baarlamaanka nidaamkiisii caadiga ahaa ee doodaha lagu soo laabto ani waxaan qabaa marka su-aalo saddex qaybood iskugu jira tan koowaad waxay tahay mudane wasiir meeshaan lacagta ku qoran oo la ziyaadiyey wasaaradda ama ciidamada qalabka sida keliya waxba looma ziyaadin wasaaradda maaliyadda ayaa ka mid a waxa loo siyaadiyey oo lacag 585,000 ay ku qoran tahay adeegyada guud oo ay ku qoran tahay 4,500,000 ka mid a wasaaradda qorsheynta oo 515,000 loo siyaadiyey ayaa ka mid a meesha wasaaradaha qaarkood wax laga dhimay oo tusaale ahaan wasaaradda dastuurka 1,400,000 ka jirteen wasaaradda gaashaandhigga 1,500,000 ka jirteen wasaaradda caafimaadkana waxaad ka jirteen 2,900,000 waxaan rabnaa marka inaan ogaano sababaha meelna wax loogu ziyaadinayo meelna wax looga dhimayo arrintan ciidamadaba isla garanee dhinac inta u riixno in horta naloo sheego waan jeclaan lahayn oo macluumaadkeeda aan ogaano sida ka muuqata meesha su-aasha labaadoon qaba waxay tahay mudane wasiir miisaaniyaddii 2018 la ansixiyey iyo miisaaniyadda hadda adiga aad soo gudbido kutalagalka iyo ku noqoshada aad ku soo qortay farqi ayaa u dhexeeya waana mushkilo ilaa 2017 soo jirtay oo annaga ruux annaga xisaab xirkii naloo keenay aanu xiri weynay miisaaniyaddii golaha ansixiyey iyo midda wasaaradda maaliyaddu ku shaqaynaydo kala gedisay iyadana meesha ay ka timid bal inaan ogaanaa rabnaa horta tafaasiil aad naga siisid su-aasha labaadoon qaba waxay tahay mudane wasiir deeqihii dalka sacuudi carabiya ka yimid oo 50 million aheed guddiga maaliyadda maruu ku weydiiyey qoraal ahaan wasaaradda maaliyadda waxay ku soo gudbisay lacagtaas 50 million 30 million oo ka mid a in lagu daray miisaaniyaddii 2017 mawduuca xildhibaan 20 million mawduuca kusayda gudoomi su-aal mawduuca kusayda wa mawduuca kusaysa aniga ajendaha kama dhaan bixin nidaamkiina aad u ilaaliyaan jecla lacagtaas 50 million 20 million waxaad dhahdeen 2018 ugu talagalnay 30 million waxaad sheegteen miisaaniyaddii 2017 in la geliyo hadda waxaa soo gudbiday qoraal ahaan markaan idinku weydiino waxaad noo sheegteen lacagtaas 20 million inay qasnada dhexe dowladda ku jirto miisaaniyadda 2018 lagu daray meeshaan buuggaa soo gudbida muda gudoomiye waxaa ku qoran lacagtii 20 million iyadoon sugaynay inaad dhahdeen 10 million aad timid 10 waa maqanta horaadna qoraal noogu soo gudbiseen in lacagtaas 20 million ay gacanta dowladda ku jirto marka lacagtama markii qasnadda dowladda ay soo gashay kadibaa inta laydinka codsadaa 10 million dib u ceridaen mase markii horaa wixii naloo sheegay ayse jiran iyadana macluumaadkeeda inaan ogaanaan jeclaan lahay su-aasha ugu dambeydoon qabo lacagta 17 million ee ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inta biloodayta horta inaad noo sheegtaan waan jeclaan lahay yacni tusaale ahaan haddii 3 bilood loola jeedo marka 17 million loo qaybiyo 3 bilood bil waliba waxaa ku soo caadaya lacag 5,600,000 markii loo qaybiyo $100 ee askari waliba qaadanayana waxaa soo baxaysa in 56,000 oo ciidan aada mushaar siinaysiin annagana waxaad noo sheegaynidiinoo bay roolkiina ku jiray ciidamada la diiwaan geliya waxay ahayd 5,000 haddaanan qaldanaynoo hadda dokumentiyada aan hayno ku qor marka bal inaad noo sheegtiin lacagtan ma lacag hore loo soo isticmaalaya ma lacaga ugu talagasheen 3 bilood in la isticmaalaa ciidamada la siinaa tirsigooda imise ayuu la-eg yahay
وحاس تفاسي شو ده وزيرك إنه نلوه ده وان جعلالها حلوانا ده صاحبه ده وحان كعود صلاها بروسيجر كواسح سيدا قدب كل حدن يسديدا دي لحدن سقالا ده وقبه كون نقشة ده ميزانية ده قابك اللو سو قدبي لكن هذا واسوار دافتي بلن ريقي الله كياني قدومي احنا كالله يويري بروسيجر وحبا الله مرسيب دونا وان عود صلاها مركب الان نقولنا نسدجنه وحي شرعية انا جي قدوم كي حراسات كوحو نوقب ان شاء الله والله مرسيب دونا لكن وزارة ده سيدا النظام كو يا وزيرك مركو يمادو waxa su'aalaha ee la qabo ee ku qoran miisaaniyadana loo soo gudbiyay ayada ruuxida toos inaan u aadno si la xisaabtan kanagi oo sameeshan uga bixin wa maasantii